mufti ballaaran oo hoggaaminaya musharax amran bila cali oo taagan doorashada golaha wakiilada ee Soomaaliland kana sharaxay degmada Birbiraa ayaa maanta gaaray deegaanada oo simada gobolka Saaxil ujeedada safarkani ayaa daaranay sidii ay u qaadan lahayd dadweynaha ku dhaqan deegaanada Bulaxaar iyo sidoo kale boodaale kaararka codbixinta oo maanta bariya ka bilaabmaysa gobolada Saaxil iyo sidoo kale Maroodijaax ugu horeyn waftigan ee roorida hore saaka waxa uu aga dhigtay deegaanka Bulaxaar ee ka tirsan gobolka Saaxil ugu horeyntina waxa halkaasii ka hadashay musharax amran bila cali oo dadweynaha ku dhaqan degmada Bulaxaar ugu baaqday inay qaataan kaarka codbixinta dewa salaad hore oo meelo kale inoo soo marnay laakiin deyntii nin mas'uulka ahayd waa joogtaan fariintan dadka waxa loo mariyaa oo deynta mas'uulka ah waxa weeyaan marka waxan leeyahay maanta diiwaan gelintaasi wax weeyaan danta magaalada iyo danta gobolkeena quruxda badan dadku way istirsanayaan waxa intaa tiinu baan wax ku noqonaysaan marka diiwaan gelinta qof walba kaarka fartaada na hadhowad ku aarsanaysaa iyo qof waliba gobolka Saaxil cidii aad u garataa ayaad u dooranaysaa laakiin taa waxba ka muhiimsan waxa ka muhiimsan magaa waa tiro waa census waxa gaalada yidhaahdaano waa tiro koob marka meel walba waxa wax lagu siinaya dawo inta dadee jooga iyo siday tahay ay marka magaaladii maanta Bulaxaar oo insha Allah dhismi doonto aanu rajaynaynaa yaani sawirka ka qurux badan yeelan doonto dadkeedi waa inay yaani u diyaar garoobaan inay kaararka qaataan inay isdiiwaan geliyaan inay dadka yaani wixii dantooda wada u doodaan oo ay u dooraan taas ayaan kula talinaya wax weyn intiinaas gaarsiiyay waa salaad hore anaga lafteena waqti baan ugu socda oo meelo kale ino soo marnay laakiin deydiga ay gaarsiinay fariinta cid unbaa loo diraa message-ka aan idin diray wax weyn anigoo ah Amran Bila Cali ahna musharaxad u taagan golaha wakiilada ee Somaliland gobolka Saaxil deegaankayga aanu dhashay waxaan leeyahay dadkiisa isdiiwaangeliya istiwaangeliya halkaas waxa ka hadashay Marwaan Isa iyo sidoo kale Aqil Maxamed Faarax oo labadooduba ku booriyay dadweynaha ku dhaqan degmada Bulaxaar sidee u qaadan lahaayeen kaarka diiwaangelinta codbixinta soconay waxaan wadnay musharaxii golaha wakiilada gobolka Saaxil Amran Bila Cali waan iska bilaabanaynaa xafladeenni iyo kulankeenni aan isugu nimid ilaahay baa mahadle isugu keenay adeer waa soo socda yar isuga waan iska bilaabanaynaa xafladeenni ilaahay baa isugu keenay oo mahadle xafladeenna waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha lix kalaas baa ka dhiman waxa la sameeyay waa hoolal marka waxa weeye hadii aydan istiwaan gelinin oo aydan cidiid xusuusan mayso cidina daa wixdiin qaban mayso intaa wixii ka dambeeyay waftigu waxa uu soo kicitay dhanka iyo tuulada Boodaale oo ka tirsan degmada Bulaxaar ayaa waxa loo qabtay xaflad ballaaran oo teegara loogu muujiyay cod iyo cududba isla markaana lagu teegarayaa musharax Amran Bila Cali waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay odayaal uqaal iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi diiwaangelinta in la qaato oo qofkii aan maanta kaarka qaadan dee codayn maayo dawad muwaadinba maaha dadka laga dhergelinaya taa weeye ta kale waxa maanta in loo sharaxan Amran Bila Cali iyo Maxamed Zaahir Xasan labadaa weeye midna waa golaha baarlamaanka midna waa dowladda hoose inaynu maanta makaahiil haddaynu nahay waqooyi arrinkaa aynu
إنتي أكو تقالون لو أدتك كاميرا دالينو إننا هالكو عن كسرنا كلمة دردارنا أيان كورنا يالكن وحويان الدنيا ما أنت وحانو شيء مكايل وغوي ما أنو شيء مكايل وغوي أيان هذي عد كلام أنت الله هذي ما يسبب توها وأنت دانو بخصوص دور شدو هالكو وحا تاجن مرشحين تا أمرهم بلا علي هي بمباري أي مرشحوها تيجان كن أي مرشحوها سيدا درتين والبعض غف إسكسو دورتين مكاهل وقوي سيدا درتين وحولنا هاي يا الدبن دابيين يا العرقدين وين أسعو تاسلا أرجو تلاقلا إلى هاي أرجو تلاقلا بنقول دونتا dad kiin diwaan gelin ta qaato oo magaalada inuu joognaa boodaalo uu ka qaato oo aad degmadeedu la tahay bulhaar oo ka tirsan gobolka saaxil waa in diwaan gelinta si wanaagsan loo qaata oo rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo ciyaal boqof waliba waajib dastuur iyo baasiilaya inuu qaato waxa lagu hormaray waa isdiwaan gelinta waxa lagu hormaray inuu inakuna ku hadnay aynaan ka geeni u soo bixi waaye waxa weeyaan dad kale ay naga faa'iideysta mar walba dadka kale ay naga faa'iideysta yaa marka waxa weeyaan ina isku tashataan oo ay istiwaan gelisaan oo la arko codkiina la arka la doonaya waxaan aad iyo aad deegaankan ugu mahadcelinayaa dadka faraha badan li waliba ay joogaan waad inka arkay hawl dheer bay ii soo mareen soo jeed badan bay ii soo galeen maskaxdooday tuujiyeen shaqo badan baa ku dhacday iyagoo maanta nimo waaweyn ma saxan idinkay laakiin ii keenen haddii idinku dayacdaana dayaga laftooda hawshooda khasaaray noqon haddii dayici weydaana anay ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aan kuwa halkan ku tunsan tanaada oo wax wada qabsada oo waaye degmo markay laabruuf kareeyo de haddii way ka sii badato oo dadkeedu bato oo wax soo saarkeedu bato oo dhaqaalaheedu bato de gobol bay u gudubtaa yaa marka waxaan rajaynayaa inay boodaalana degmo noqoto aynu bulxaarna magaalo madaxdii gobolka noqoto magacana dubaynu ka bixinna waxa weeyaan isxilqaama qof walaba meeshaada iska xilqaan annagoo keliya soo saaridiida maaha idinkaydan idiin tahay sidaa aan sheegayo idinkaydan idiin tahay oo maanta dowladda waxaa lagula xisaabtamaa bulshada intaa la eg ba halkaa joogta caafimaad intaa la eg bay u baahan tahay maxay dhakhtarisay ugu baahan tahay dhaqaale intee la eg ba islaakiin meel afar qof joogaan dee cidna lagulama xisaabane marka dad xaqaagii dayacdo adigoo sidaas aad isdiiwaangelin weydo dee xaqaagii baad dayacday marka waxaa la odhanayaa tuulada afar dad cidi ma joogto marka waxaan idin leeyahay degaanka ay dadaalo hadalkana idinku badin maayo ilaahay waxa khayr hayna waafajiyo ilaahay waxa khayrkoo dhan hayna waafajiyo wax weyn cid laguma duulayo qof walba wuxuu rabaa cidii dantiisa uu ka dhexarkay dadkooda inuu soo saaro cabdiraxmaan isaaq telefishinka star degmada bulxaar